جعل كنا أدب في عين لكن يمكن واحد مودا جعل كوا حكا هذي تدان أهل كودي هن أو واحد دلينا صور دلي واحد دين نرش الصور حيسنينا صور حيستوي واحد تبعنا صور تبعي أي دوني يركي عروتي يري راي سو كوري سمقرات جعل كوا فوق فصانيا مركم الله جعل كلف تركيز هلا قد دايو دا عدي بركيا سحر بركة يعيار في الوقت كفر يصلين مركا عروتي رج جعل كوده يا هسود هلون بتكلم تينك من هنا يعني وسارة ديدة محيط علي وسارة ديدة حصاوات كل حدين يسولون يسي لبس أنا كسوق كوبا يوم يصدح سنيوم ده مقالة دورنا وحوين تنبرع وكجر تايم كده ده جور والبني والبس الشخصية أيوة ده وحصا وحنا وح شخصية قف هنا أقل ما يرادم حد جور سوى ده لمرات روحنا وقدر وين محاد كمسنتة وحنا لا هذا علف أما بنفسي كله قرط الشيء علف خلي راح ذا وقدر وي علف وح كلام ما وقدر وايدين لكن كنا حتى مر خلاه هسا صوم هذا حكوا جدا أنا علف كوكو قرن كنا سيج ما يي عاشك حبايعن معنا علف الصوم عليهن انت علف وح هذا وحن ايد حوله عنان هذا معنا وحن يعني وشيء ده إلى هيك كوكو قرن وقدر وي نيوتو دوحن اركي نيوتو دوت كان تبدن براه بشده استعمال السوشيال ميديا يوتيوب هذا بوخ كلا عادي ني وخ يرا فعين ددكو دينتودا اي برتان وحن اركي قار لو ودينن لا اورنيو ان علف كا ورن ما امسان وعلف كا ما امسن ورا علف بوخ كلا ما هو قدر كا سودغان لخد ايمان كا با امسن مرك ددكو ني دينتودا يرا برتان اد بو يرا مهميه مرك ان علف كا وحوين وا قدر ويهن تي قدر كنا ولا لدد اسلامي نهو day wax weyn iimaankaaba inoogu jirtaaba inaynu aamino wixii Ilaahay ku qadaray shar iyo khairba nafsi qoro nafsi ugu jiraayo day wax weyn de qofku galabsan kara waxa weyn de nafsiga naftarkiisa waxa keenaya qof hadan imka wanaag horta waxa dad aragto qof kasto dulqaad badan oo Ilaahay kugu xawilaya waa horta waa khalis waxa fiican qofka ka argoostanyo dadka qaar boone oo abdigaas waa miskiina wixii sawan iska cunayna way la jireena gantaala kugu muqan oo rushka ka darana hewre adoo tolana waxa kugu soo baxay sun gabagii ahaa cuquba halkii lagu galay ayaa ku hurdaya caruurta ka leysa ninkii caana baastamay haddii imka adu wax istaba weydaariso hadii adiga ka gu'i weydo caruurtaadu ma ka go'anta kolba waxa dhaqtar Hebel Bank yeyno ki yaraayo kaliba laga hayaayo $20,000 ba magaranas igu maqan tii waa masiibooyinka aad ka shaqaysatay weeye masaakiinta yaryar markaan iyo nafsigu waa xaliso qofka waxaan kula talin lahaa warniyo qofka bila aadmiga ah waliga hadii uu qofkaasi ku wanaajiyo wanaaguun ugu jawaab ha oran magaranaysa miskin yar weeyaan kaba hala dulmar waxaan kugu maqantay marka hadii wax weyn nafsigu wax jira weeyo isaga la fiiso in ka waran maxaad ka aaminsan tahay jacaylka jacaylka laftirkiisu waa awl xub awl aakhir buu leeyahay waqti buu xidhi sabay gaalaan uu xariistay jacaylkuna aad buu fiican laakiin imka waxaad moodaa jacaylka waxa ka hadlay dad aan ehelkoodi ahayn oo wixii dhalayna soo dhalay wixii de nolosha soo raaxaysanayna soo raaxaystay wixii tabcayna soo tabacday aya dooney yararki carurti yaray soo koris magarad jacaylku fu qafsanaya marka waxaan lay jacaylka laftirkiis halaga daayo deed daacadi barkay saxir barkay iyo ciyaarta moogta ka fadhiisan lan marka carurti yar jacaylkooda iyo hasawood haloo nabad kaliyo tayna kuma nihiin wasaaradii de maxay toolay wasaaradii de hasawaad kala xadin soo dhinaysay laba sano ku soo koobayo iyo saddex sano de magaalada dhan waxa weyn tunbarac ay ku jirtaa imka de de gur walbani walbasi shakhsiya ayuu daa waxa waxna waa wax shakhsiya qofkana eeg lama yiraado maxaad u guursamayd lamaad ruuxana waa qadar weyn waxa laga yaa qofkani aanu ilaahay baa u qorinba lacagta kuma xina guurka waxa laga yaa dadka qaar waxa jira markay dumarka taleefanka uga sheekeynayaan aad yaabay suusay wax kale leeyin laakiin gabadha marku hor yimaado aad moodo inuu magaraansa uu ganta uu ridayo magaraansa dagaalkii bariga dhex uu ka qayb galiyo way ka fiishay saan moodo marka in jacaylku waa wax jira way waana dhabdee waxaan ku dhalanay moodo Soomaaliduna waxay ku baraarugtay qarnigii tagay markii Allaah uu naxariistay cilmi boodhari oo dad jacayl ahaan u dhintay ayuun bay dayiraadan halyeey buu hal jeen buu laakiin de markuu bulshada isla dhaxnoolaan
ولا هذا إن محيط ولا إن تان بهي دقتنا قليل لابتنا بابا ولا هذا هرك قالوا هرتدوا وحمت هاي بل إن أنا حبار قام محاهدين ويدارش ده إنه ساق بتانهم بيد هذا بهيد ده مارت وحويين سكورس ده واتن تاسو ما يسمبلي سو ما يدونه مرك هذا خط خب حضو أيه بكونه ولا إمك تصالح هنا وكله قف بره بالشدة كبر يدك خورا يا فلو ورث السيء موت عدي مكلا ما هذا سو ما أنت عاد دمتو أيه بلا فلو قرني أكون كاغا إركا تجي مرك أنا حلا ينعي دمايا أقوى حد أركسان قف بعد أركسان قاچيسان قاچو قف خسور دنتي لكن كنا سو ما يدو حكمي ده قف قاچو دنتي oran maayan qofkan de gaajo haystay waxa la siiyay moogta maalinta uu dhinto gurigiisa wax raashin lagu soo rogeyna jaamacan ka dhir cibaadayooma mid walba waaraad ba keenaysa moogta war qofkan dhimay bee waxaanu raashina soo rasaam qofkan gaajo dhinto marka nin Soomaali inta badan qof markuu qad ka baxo ayuu boona wuxuu haalaan u xariisay marxuunkaas wuxuu ahaa war wuxuu iska daayay imku baahanyay in imka wuxuu qabo waata subaxan maqla inta badan committee-gaaga iyo waxyaabaha soo sheega isticmaasho dadka qaar baa milidka ku soo raacay dan gaar ah ka yeeshaan rag iyo dumar ba waxa hadaan sin xaris loo hore muuso guursaday maaynan wali ma ganaaba ee niyow su'aashaasi waxa weyn waa horta ninka aan saaxiib kana ma doonin inaan gantaal ku rido in ee wariyaha heerka caalamiga rabiine برجي مقران ساين إن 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 محيط هلاي بحال بحال كفومية ها اللي هاجي تري أيام مرك اللي هاجي يلا موجودة كاد السوق في كسر رح كلي موت وحلو رن تري إن كربة هو صبح موت مرك صاحبك كله صح ها سلام الله شو مقران مرك صاحبك على الله يقر على هذا أبو كربة موجودة أبو صبح موجودة ما فاهم كاوي كنت كده إن سن حريص له weli asagu qisad dhacday oo ku dhacday oo sheeka ama qisa saxab ku dhacday ahaato ama sheeka maanta aan dareen karta ahaato in bar sheeka aan dareen karta ma jirtaa maanta qisa xambarsan niyow een horta qisooyinkii ugu badnaa waxaan ka sheegi karaa uun arimahan baafinta waxyaabiga soo maray waxyaabiga soo waxa kamid ahayd een waxaanu raadinaynay ilmo yar baan raadinaynay المهاير وحي هاد كوبية تمكها من ما يولد كلا صحر لأن سيقول هذا يعني محيط هولي ها نيو انت بنا هرت نيو تتكن اي انت بنا وحقير الله معنا وحي أبنين قد تدان اهل كودي لتشوغن عن بابا أبودي هو يذكر المقين المهاير أدو دي عباد شري سيكستبا هاو دعضو كدبنا كودي هبيني من ستاري هارت اوف كيجي الله soo dhaweeyay waxa la baafinaysan u waday ayaa too xashraaq la soo maadaray isagoo kaabada fadhiyo oo yeya bartaas aan ugu tagay waa waxyaabihii dhacdooyinkii ila yaabka badnaa ayay ahayd macnaha meeshu waxa weeyaan habeenadaana de wali mana libax baa soo fagtay waxbay lahaayeen de waa ilmo yar lix jir ay baa jirta de tuug baa jira wax cadow kasta way heli karaan kaabada yar imka ay biyuhu ka dhacaan bartaas u fadhiyay isagoo ooya halkii baan ka soo qabanay inta badan in iyo dadka baafinta waxaan u diri lahaa dayac badan baa jira qofka markii laba cishaan ba habeen ka dhaxo ayuunba yacyacayaan odhanayaan si naxariisna noogay halkaa inagu dhow moogta qofka walaal waxa weeyaan bila aadmigu wax ka qaalisan ma jiro ilmuhu haddii aanad dhalinna walaal waxa weeyaan ilmahan waa amaano amaano kugu yahay cuqubaha ka galabsan ha odhanin hooyada aabihimii bay joogaan anigu ila joog waxaa odhanin amba ayahow inta badan ayooyinka ayaa aad dadkan in talis kareen wax kalumaan ayooyinka u badan oo de waxyaabaha lagu sheegay bari hore Soomaali xulan jiray ayad way naxaristan waa dhab waxaas waan arkay moogta amba dadkan kala tageen markaan waxaan kula talin lahaa war ilmihii marka aad weydo duurkiyo kala amba xilligi guriga iman jiraad weydo markii ba arimaha baafinta degdeg ah inaad geliso ayaa horta ayaa muhiim ah taas horta in laakiin de qiso kale oo way jirtaa barin oo iga sheekeyay taawan kaaga sheekeyn kara ee barigi hore horta xasaawo aad u yaraa xasaawo markuu yaraa nimba meesha la tuulo la dhaay qaad oo dhulka in ogaadeen ah ayuu geel geeyay xagan waqooyigu ka kaxeyay kadibna waxa dhacday inaan buu la balamay barigi hore aniga de social media waxaan ima jirin inaan timar kula balamay ayaa wax dhacday tuulada isku arkeen wuxuu raacay wada halkaan isugu nimaadno
دقيل شرو دقاس وكوت هاجين بو هاي حالة دبريان حبارك موت إن أنت ورت وو جبسي واحد عادي مركي إن أنت وو جبسي إن ماشي هرت هكو حلقة هكو بالانستناين كينتي وحصوغ اللي بعبا صوغلين تو مركنا وحشون جن إسلو وحشون نيو وإن أنتي مغناس عاشا كدنو حلون تستس عاشاي een waniga hanka joogeyde een waa aniga kaale wuxuu suru xishoonaysa moot de bahal aro liba xoshashki la meesha ka soo booday de bixiye badbaad ba meesha ka dhacday moot marka barigaan ay doob hablo huniyo da qaliil bay hayno geejiruhu markuu arko in raadkeed wuxuu sameen jiray uu ku ka jiray moot geejirayaashna sanad dhab uu macsuum jiroon jiray markuu ardaaga ugu tago والله وحن أركينا بنارك مركز هالسكريم يجرا هاي هاي إنا علود إنا بو أرك سنة ده نبلغ الشيء كنش لكن ما أنت وفضلات ظروفه وفضلاته لكن أنا ما أنت وحن أمس سنة هاي نيو إن جورك الله خفيف يو رجع الدم ربع يجو أنا عداود لحد يجي نلا بضع قفا والقف فلو باو شنبرك هاجو هذا لسان تصالح هانو خلي هذا قدو خاجو هدو يهين إن رزقك قبر العقل dowad helaysa duul ay ku qoray inaana hadduu dooxaa weeyeen aan nin lacag la raasatana waad helaysa laakiin nolosha saxda waxa weeyeen in uu qofkaasi yahay qof caafimaad qaba haystana maalinta wuxuu ku noolaan laha wax ka dhiman adduunyada ma jirto guurkana iyo waxan kula tan laha waa dadka isku daada haysra duulan hadii dadku kala da noqdaan waxa weyn halka inqilaabiy military iyo xeer number 14 ba la aqnaanayaa dadku in isku daa noqdaan weeyaa rag iyo dumar adaad qabada in la sheekaysanayso inuu da kula ahaado ayaa muhiim ah hadaad aduuna ninowna la sheekaysanayso marka imi waxaan arkayaa rag yar yaraayo dhalinyaro yareedo xaga dumarka waa uu sii yara jeeda hablo yar yaraayo rag waa uu sii jeeda ha lagu soo celiyo xaydaabkii uu lahaa ka daaya qadkan cagaaran aad ka talaabaysan inta badan waxa jirta in qoysasku u burburo ama xagga gabadha ka yimaado ama xagga ninka ka yimaado ee maxaad u maleynaysaa inuu burburka keeno ama wax halku niyo horta in qoyska horta burburkiisa in waxa weyn horta waa arin u baahan inuu qof cilmiyan u barto inta u badan dadkeenu waxay ku guursadaan da iyagoo da yar barigo hore markuu deey ninku guursado inanta dhaqankeenu hore haddu niyo ninkaasi inanta xumeeyo deer kooda aanba in maadeeridi ayaa ninka qaban jiray qabasho adag moogti waxa uu oran jireen arday inaan tawan kula qabnaaye nacas nacas kula waydiin inta sida ka daa moogti ka wareen imka xaalku ku kulaadaniyo uu isbitaalay imka waxa weeyaan khadka way ka baxdo imka ni walba iyo daruufihii baad kaade moogti haddana imka ay gabadhi tiraado arday in adeerkiin baa dee anba caani yara goostaan baan iskaga taag lahay kaala igala hadla naa in annakaba gaaskan u kacsano midba halkan maxkamad nagula jirteen la dabaalada soodu ma raacin moogta caqalkii marka loo tagna da caqalkana howlo kale ma ugu ku mashquulsay moogta halkaa waxaa ka helay janis dubarkii haddaad aragto soodoh gacan qaadaysa soodoh gacan qaadaysa haddaad aragto waan waxa ku sheegi karaa qisooyin halkan ka dhacay Hargeysa laba qisoo Hargeysa ka dhacay midna Boosaaska ka dhacday moogt imka soodohi chance fehlen horta weliga imka mar hadaan aan jirin in deecid kale oo gabadha nino oo kula qabanta xitaa gabadhu markay ka dooda barigoor oo lagu soo celin jiray moogt waxaan jiraa ninka daa u celiyay moogt imka waxa weyn aadar Soomaad hayn kara wayn warqadeedii baan ka rabnaa moogt waa waan iyo xasma jirta anuu la jankasto imka xaaska waxaan kula talin lahaa sadoohda leeshiniyo sadoohdu imka wixii oo dhan caaqalku wuxuu qabanay wixii ninka in aadar qabanay wixii oo dhan imka waxa gacanta ku haysa sadood waan ma sadoodha la heshiis mise la heshiin weydi hataa sadoohda la heshiisay inanta dhaban bay ku dhufanaysaa hadda adigoo soo qaraacay inanta ka gardaran ma sinna xariis labaad waxay iga sheegaysaa soco bilaa adabadiyay xumin noqo ma garanaysaa sadoohda caanaha yarba loo diraa waa laga yara macaanee hooyaa la yidhaahdaa waxaan kuuri raaxayaa loo saaraa moogta haddii kale wallaahi sidii ka dhacdayeen qasadii ka dhacdayeen Boosaaso hataa la meersato sadoohda dee waa gacan baa lagu qaaday imkaba inakii dee allah uu naxariistay Boosaasaba ku dhinteyba dee qasadiis waxaa hayd inay dee leeri noofur qabadha intaasu maheyd waxaa kaloo jirtay iyaduna qiso ka dhacday Hargeysa gabadh baa waxay
waxay ka furtay in ninkii in gabadheedii ay ninkii qabay ka furtay kadibna dadku markay caruur isku leeyihiin de si nabad ah si kasta u kala tagaan ilmahaana de u dhaxad waa moogtay kadibna ilma yar baa u dhashay waxay istiriiba xiriir kama soo gabagabeeyo ilmihi yaraa waa way sirraseeba waana ka sadhacday baheedo de la wada hayo moogtay mid kala isaguna in wuxuu sameeyay dibadu ka soo hadlay ay hooyadii wala soo hadlay oo wuxuu yiri waan furay gabadhaydii taleefankaygu geeyo saddexdeed u sheeg magaran taleefankaygu gee isagoo taleefankii uu dee hooyadii baa u timi magaranaysa gabadhii la furay kadibna waxa ku tiri naaba dhegaysade waa saddexdaa ku yeedhiyo magaranaysa yaadada dhegayso midi la xumbi qaado taana halkaasa dhaawaceed mogorsa markaaniyow dhibaatada horta waxa weeyaan qoysasku way badan yihin inta badan dumarkana anu mid baan kula talinaya gabadhay haddaad doonayso inaanu gurigaagu kaa duman ambaba ninkaagaad xudxudato marka aad joogtaan aagga ka caagan buuqa iyo ciyaalka iyo bilaagaastariga way garanayaan maraykanka waxaa ladhaa aaggaan lagin aagga 20-aad gurigana ninka iyo naagta qolka u gaara waa aagga ka caagan baa ladhaa in xeer lambar 14 lagu akhriyo markaad halkaa ku jirto ninkaaga wax dhiba lama tuso walaa biil baana la weydiinayn waxba ha weydiin markuu qaboobe ee uu qunyar soo socday xaaladdu ka degto gaasku ka dego oo aada u labista ee cadarka ku buufisa uu kinaga ka baxaayo waxaad weydiisanaysa markaa maskaxdiisu way joogtahay weydiiso haddii aad intan kale xaaladdu waa markuu nasanayay moogtay de isagoo koonfurta suudaan duqaynaya haddaad cerq ku sii daysay moogtay aniga guriguma ma dhisna buu leeyay moogtay de soomaaliduna waa kuwa yidhaahda da saddex weligaa ma gaadhin moogtay de nin weligaa ma gaadhin bale ninka kaa gabadha wanaagsan gabadhu haddii markuu guriga ninku yimaado ay gaaska ka dejinayso oo cuntada kaaga jaariyada hawduna waa khalad weeye adigoo waxa weeyaan aad joogtood caafimaad qabto ha u dirin jaariyad ka daa halfays adiga u dir ka deji tuwaaledka adigoo gebigaagaba waa qaboob iyo qunyar soo socdaaya geed dahalku u baahan yahay moogta wax walba u deer xitaa cuntada dadka hagaajo imika waxaad arkaysaa rag badan oo xaasilayaalo ka quracanaya maqaxya macnaha haddii cuntada laga hagaajinayo gurigiisu qofu ku ekaanaya wuxuu dee biil hayana xaggaasu geynayaa raggana waxaan leeyahay mas-uuliyaddu raggay saarantahay ilaahayna ka baqo oo waxa weeyaan mas-uuliyadda ilaahayn saare ka soo baxa dawdayaal kaasi waxa uu ahaa xasan si naxariis leh oo igu marti ahaa barnaamijka arabila show oo alaaba kala socotaan telefishinka c b a t v xarintiisa ku leeyahay magaalada hargeysa dawdayaal intaasa barnaamijka kusoo gabagabayn doonaa xasan si naxariis leh waxyaaba badan iska wareysanay aad baan kaaga mahadcelina waqtiga qaaliga aad noo soo hortay aad baad umahadsantamaasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalbagam hagarla ii ku isticmaal sociyal miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh